بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. I hope إنا إتشدين سمعني محمد إذن سلامي أدبن إذن سلامي سودة وادة ملاي مخلع مالي مقشين عاوحا اهي بلا ميكب لقان حاليس كاقادة علانكي ادون كروان سوى مرصدي عرص با اهي عرص كنت نحجر ايسو الرادي وايقا ديدان انا كان سد رهيران وايدين مهد علين ايا اضيق دولكا اي كنتان او جلالك سن شوغو يا بلا روسيت لقان بلا ميكب لقان beautiful ba ahay I know sidoo kale fortune habra I miss you so much life ayanta ma soo galin life ayanta ma soo galin aad baan idin salaamay xaflad maxaa lagu dhahaa ilaa saar baan jiray halkaas ka shidan tahay al hadhihi have no make up qurux maaha beautiful dadku waxay igu dhahaan maanta waxaan soo geliyay sawir anoo afka isku haaya inoo commentku waxaa kaaga dan horta waa mahadsantihiin saa ii jeceshihiin ilaahay ha idin jeclaado wallaahi oo billaahi oo tallaahi caawar farxad baan idin hayaa muhiima duca soo dhawaaw horta caawa I wish inaan hadli lahaa ma maqli jirteen howl baa qabya iga ah xasan cali xasan xasan sheekh muxuu dhihi jiray qabya ninkeeda dhammaashtiri karam بلا راسات الآن بلا مكب الآن وحقيقة هذه كرتين هذا واو دلش جمال وانكو سلام حبيبتي سود واو شعيل كيغا فرتون شرن آهي آهي ويلش الصومال الميل بقى وذا شوكتان إن مهمة معانت سود واو وانكو سود واو كود واو هاي عروسك ويليار كو هبون محا ويليار محا كنت لحشري شهر هذه وعلى الله وعلى انت علاس ومرصدي كنت لحشر إيسو الرادية إذن إيه always قروح ذا واقو دالشا باي قروح ذا واقو دالشا هرتو وحان إذن هيا والله ورفر حبان إذن هيا سعاد وكازن أنكسي حبيبتي هانا ميقاسنا أيا تشرتا أبشر وحان تشرا تايدا رونتو مجتن بانتا تايدا رونتو حان تشرا تدباتن إلا بسنا تايدا بانتن أفرتني أفر سنة تشرا مركا هاي تدباتن إلا بسنا تايدا رونتا انتين كالا سو حريرا عبد العزيز ابو نمبر كيغا وا بلاس افرتن اي لح تدوب اللح حال كنتني افر صدن اي لح ابرشن براها بلشدو نمبر كيغا يلا براها بلشدة ايو نمبر كيغا سا اسكيغا دح يلا واسكا دح داد سيجي مخلي واسكا دح يلا سو مالي سو تشوغا مو اكتا مالين با محا اغوتا اسليمي مر بوان او شيغا هدن وا ايدين شيغا هورتا وركا فرحادة انتان ايدين جارس ومالي سو جوان كرباشا اي سوغا ما شاء الله أباي محاك نستيحة عدي والله سومالي يسا إيجي عشيهن دعا ذي نواك عدام هورتا مقع وحان ربا إنا إذين شيغو مقع عيقا بيش كيغا وان بدلي إن هول با سعطا إن محالقو دها إيشك تت بضن إي فيسبوك يدو والاقا ممنوع دونا أهي هول با سعطا إذين شيغي هول با سعطا سومالي محمد تت بضن فيسبوك يدو والاقا ممنوع دونا dad badan oo baraha bulshada lagu arkay waa ka qaxi doonaa wax badan ma hadli karo wax badanna ma sheegi karo marka magacaygana waan bedelay facebookgay waxaa ku qoran hana paranta maho ma ku qoray mis waa indhahayga xaw iisoo qorbal hana paranta maho ogiin la jirin anaga saasa iisoo buxuuya hana paranta daddy waanku salaamina aba macan qaali soo dhawo magacaygina bedela soo idina soo bixi soomaali maxamed ahey hol ba socota idinde ma hadli kara kow dhaha hawsha markay dhammaato laakiin waa warama hato youtube wallahi ayaanta ma gelin ilmaan soo saarayay in ilmaan soo saarayay Oh, thank you, Dufante, thank you, Masante.
ilmaan soo saaray ayaantan facebookna ma soo gelin, youtubena life ma soo gelin. markaa ilma soo saaray waa idin sheegay, hana qadka haddaa ka weysaan ilmaan soo saarooya, ilma soomaaliyeed aan soomaali ka soo saaraya, ma fahanteen? Markay uu idin galay malay maqlaa liibaan walaalkee dhaliibaan alcadaal halkaana kaa salaamaya. Xisbi wadanina waa ahaa, haddaa runta idin sheega weligay wadani baa ahaa. Anaga ciraa la jiraa, qofkayga xanaaqay reer waqooyiga haddaa xanaaqday maryihiina maa ka badanaysa anugu naanka bar yuuna soo raacayna shaa ahay. cabdicaziiz ciwaankayga maa u baahantahay, fartuune usoo qora. Hana waan ku salaam, magaca shidan baa kuu qoran. Haa, magacaygaan soo qortay. Faaduma Sheekh Muxiidiin Sheekh Cilin walaashaya soo gashay. Ilaahayo ku naxariiso Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin oo aamin ii soo qora. Sheekhaas waan jeclahay. Ilaahu ku naxariiso, qabriga waasic kaaga dhig. Ilaahu jannadii waaba ku jirtaa. Ilaahayo jannadaada kugu hay. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin oo ilaahu ku naxariiso adii waalidkaaga. Alla adduunya, adduunya waa tase, adduunya dhan waxaa waaya. Qofaa aqaana ma sheegay magaciisa. Waxaan la hadlayay adi xalay maanta camalaan la hadlay. Waxaa dhacaa idin sheega, adduunyada inaysan qiimo lahaynaa idin sheega. Qofaa la hadlay maanta camal baan la hadlay galabti 10 saac. Haddana telefoonkiisa waxaan wacay aan qofka ku celiyey adiga around 7 isbitaal uu qofka jiifay. 4 saaca u dhexaysay war Muuse Biixi suu dadka u xiray Cabdimaali Cordoon aa ku Muuse Biixi ma maqli kara anoo asagii xirtiis waanu ciraahayna adar wadani baa ahay, ma fahanteen? yarka cabdicaziiz daahir fartuune habar macaan nambarkayga usoo qora. adduunyada jamaala waan ku salaamay xabiibtiin, ani iclaankayga ku salaamay. adduunyada waa intaas, waa intaas, waa maalmo maalmo xitaa saacada qof 4 saac ka hor isbitaal u jiifa. I was very shocked, I could not believe it. haddana waxaan dhahay alxamdulillah. mid waa midaa sayto 3 shay baan usoo galay, waana kasii baxa, wax badan kuma sii jiraayo. hadda wareega ka imaaday London baa la habeenka dhanba meeshaan lama seexdo walaalayaal, adduunka meel laga seexdo haddaa ku ogtihiin meel laga seexdo. dadka nambarayga i weydiinaya please and please nambarkayga facebook u dhexeela baraha bulshada u yaala. soo wacda waqti xunaha isoo wicin, waqti fiican isoo waca, hurdaa ihayso xali ma seexan waagay ilahay mujdisa inahay hoos ixta way ka madoowaadan xala halka meena dhafo way iga muuqataa maseexan London lama seexdo haddaa adduunka ka taqaan meel la seexda iisoo sheega. 3 shay waa usoo galay inaan caawa 3 shay idiin sheega aan ka baxo. number 1 waxaan rabaa inaan ka hadlo gabdhaha baraha bulshada isku qaawinaya, ma fahanteen? Ilyas waa ku salaam walaalkay macaan. gabdhaha baraha bulshada isku qaawinaya wallaahi oo bilah farxi kabeera laysoo dira cashalkeeda iyadoo leh hala dilo. hadda ka horna farxi waxayna tirahday maxaa la dhahaa ii sheeg galba madaxa iyo jirka waxay tirahday wejiga iyo waxa dhan ha isku dirinaya haaf dira haaf reeba. haddana waxay tirahday waxa la dilo farxi walaashay aan jeclaha waaye farxi iyadoo fanka soo galnaa aqaanay. she's my sister, qof fiican waaye, qof qalbi raxmad leh waaye, qof sadaqa aruurisa waaye, waa qof samafal, waa qof dhiig leh. farxi agteeda laguma dili karo, taasa aniga hubaa. waxaan rabaa inaan idiin sheego anigu dil xil uma arka. shaxax waa ku salaam walaalkay macaan. anigu waxaan rabaa dil, anigu xal uma arka. ruta idiin sheega Soomaali Maxamed, waxaan xal u arkaa ilaahay in loo laabto. soomaali ilaahay waa hilmaamle, rumaal isku sheega misbeen, runta isku sheega, war runta isku sheega, war adduunyadani waa laga tagaa, adduunyadani waa ayaamo waa laga tagaa. istarig waa ku salaamay, adduunyadani waa laga tagaa, waa la dhimanaa. nambarkayga waa kana sug, waxaan ku xirayaa pinkan ku xiraa sug.
qofkii nambarkayga raadina waa kaasa. wax soomaali waxa dhibaatada haysa waxaa waaya ilaahay baad ka fogaatin soomaali maxamed, to be honest with you. The more ilaahay ka fogaatid shaydaankia. Thank you Fadumo soo dhawo xabiibi. In the more ilaahay ka fogaatid waa the more maxaa lagu dhahay you can do whatever you want. Rooda soo dhawo calaykum assalaam. Marka soomaaliyay waxaan idin dhihi lahaa, waxaan idin sheegayaa, waxaan idin sheegayaa idin dhaha ma taqaanin, ilaahay u laabta, go return to Allah. Ilaahay u laabta soomaali maxamed. Number one, anisa soo dhawo orda ilaahay u laabta. ilaahaygii idin abuuray, nafta idin geliyey, aakhira idin la xisaabtamaya, adduunyadani waxaan ku joognaa, waama waxaan ku nahanay marti. dhalinyaro waa lasoo wada maray. war anigu waagaan teenager ahaa, horta alxamdulillah cala shukrilla alla ilaahay wuu ijecelyahay baan dhahaa. waagaan teenager ahaa, war anigu kameerad ma qabin, oo wax layska duuma naqaanin, oo waa la baashaali jiray. oo waxaan xasuustaa aroos ee Tabori ka dhacay week matu jimcaha aroos ee Tabori ka dhacay, oon Copenhagen usoo aadna xaflad kale, oo habeenki axad haddana sii aadna Oslo ama Stockholm lagu sii shuba aroos kale. wax la duubay iyo wax ma jiri jirin, wax isqaawiye bara bulsho dhexgeli iyo wallaahi wiilasha wiilasha asla soo kornay caawa inaa idaawanaysiin baa laga yaaba. wiilasha hadda asla soo kornay waa isdhex seexan jirnay, dembi bay ahayd. aroos marka laga imaado qofka naf u yahay walaalkii camal waaye, aroosa laga wada imaana guriga lagu wada degaa, sariirtaas waa waayo qof nuciisu ka seexan jiray, dembi inay ahayd waa ogahay, ilaahay ha naga soo hadeeya. laakiin markii aan ku leeyahay qofku waa la isdhex seexana, wax isku saqajaami jiray iyo wax israbi jiray iyo wax isfiirin jiray ma jirin waagaas. hordad ma jirin, hord markaa idiin sheega adduunyada dad ma jiraan, dad waa Allah, dad waa dadkii hore. qadar I love you too, thank you. dad waa dadkii hore horta number one, taas ku waana qaata ku cimri qaata number one. number two, anigu hara waxaan aaminsanahay, farxii waxay aaminsanta walaashay waxay tiri hala dilo, anu laba shay baan aaminsanahay, in ilaahay loo laabto oo ilaahayga subxaanu qaadir ahaa u wada laabanno, shaydaan baa na qaaday, caasi baa nahnay. runta idin sheega, ilaahay intuu uu ifaray I think inaan waan dadaala, laakiin bilow aadina ahaye ma dhihi karo 60% ato less than 60% caasi baa nahnaa idin dhe soomaaliya. horta markaa idin sheega, ani waxaan isdhahay wax kale isma dhe soomaali, shaydaankii oo dhar loo soo geliyey waa shaydaankii oo dhar loo soo geliyey oo lasoo fariisiyey waa ummadda soomaaliyeed baa isdhahaa. ani misdhahdiin culimaa u diinta soomaaliyeed intay yaabtay ee oo yaabtay oo yaabtay oo yaabtay oo yaabtay ay iska aamuseen culimada soomaaliya, haddii la waco waxa la weydiiyo waxay ku leeyihiin jawaab ma hayaan. fartuun habar wacyigelin waxma sameynaysa, meeqaasana gabdhaha soomaaliya la hadlayo, meeqaasana gabar soomaali intay usoo fariistay oo isoo cabaadaysa oo oynaysa oo dhahaysa nin baa waxay ka duu, meeqaa programaa qabtay, boqolaalaa qabtay, waa ogeeday markaati baa ka ahay dadkii noolaa. marka ani laba shay, laba shay waay, ama ilaahay u laaba gabar yahay ama haddaysan ahayn naagti isqaawisa ha lasoo wara. markaasaa waxaa leeyahaa wiilashaan rag meesha ma jiro, ilaahayow kuwaara ninaa nacasow, nin rag ma aha, ninka khalad ma laha. excuse me, excuse me soomaali maxamed, quraafaad baa isku akhrisiin, kadaa'ibiin baa wadatiin, runta kama wada hadlaysaan. ruwaayadda ha ii jilin anigu, qiira jabaankan iga daaya qiira shiineeska. ha wiilasha no, wiilka khaladka ma laha, nin waa stupid. hudda soo dhawo jaamac walaal macaan, I miss you too. ninka waa nin stupid wuu noqon karaa, ma diidana aniga, laakiin naagta ka yeelaysa oo dhahaysa hayahani haya abo isqaaw haya yaa waay, I'm the one, naagta aniga waay, so ani ninka daan hush iska dhihin maxaa
marka ragga soomaaliyeed yaana la khal yaana la aflagaadeynin ragga soomaaliyeed ana waa la jira wallaahi oo billa 100 wiil oo dulmana aqaana ragga soomaaliyeed khalad ma laha nin xun wuu jiraa safiican ii faham soomaali maxamed nin xun wuu jiraa masla diidani taas okay ninkii xumaa miyaa leenna marka kii waaba ogta teeda kala fiiri I'm the one oo ogaada ninkaa inuu xun yahay ma uu xanuunsan yahay bal soomaaliyeey waxbaan rabaa inaa caawi ila fahantaan okay aanise nin baan bartay ninkii markaan bartay waan arkay ninka inuu xanuunsan yaa risaajka sameeyey oo ogaada qofka inuu xanuunsan anigii oo dumar ahaa mahom so what the hell marka inaa ninka xanuunsan markaan fahmay why shall I continue him to be inaan pretending maxaa lagu dhahaa u sameeyo maxaa lagu dhahaa aan u jilo ruwaayadan dhaa waa ku jeclahay waa ku jeclahay no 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 ragga soomaaliyeed khalad ma laha anigu laba shay waa idiin sheegay ama ilaahay ha loo laabto ama haddayse ahayn naagti isqaawisa ha la keena naagti nin isku dhigto isqaawisa ha la keena no no ragga soomaaliyeed khalad waxba wiilasha soomaaliyeed aflagaadeyn waxba ragga soomaaliyeed derbiyaha lala jiirin ragga soomaaliyeed ma khaldama naagaha waa kadaa'ibiin ana horta idin sheegay naagaha soomaaliyeed waa qasisin bar oo bar wadanka wuxuu la deglaha waa idinka waxa caruurtiina oon soo daldalaya 24 saac waxa ilmaha xabsiyaha ku gura waa hooyooyinka soomaalilan waxay la degla'dahay waa islaan soomaali oo waalan hargeysa waxay qiiqa laga waxay burca la degla'dahay waxay la degla'dahay ii sheeg jigjigo waxay jabuuti la isku dhigan yahay waa naag muqdisho waxay holaca uu kaca waa naag dalka intaa imaadna qurbaha wax isku dhigan waa naag aroosada ragga ayagoo isku dhigan ma aragte labanina isweera soomaali ma aragteen labanina waa bara bulsho isku soo fariisan iscaynaysa ma aragteen waxaan anigu youtubeyada ka dhex qaylan rag muu arka waa diracay isoo xirteen kuwaas iga daa raggii rasmiga la yaqaanaan ka hadla anigu kuwa hadda anigu baraha bulshada isku caynay tudu isku caynay no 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 wiilasha soomaaliyeed apologize hala siyo naaga iyo isqaawina wiil ma qaawinay wiil baa qaawisa wiil u qaawina wadahal waxa iskugu sheekaynaysiin caqli ma jiro miya halow caqli ma jiro caqligiin intuu jiraa waxa iskugu sheekaynaysiin alla maskiin gabdhihii waxa xasaa ugal nin baa qaawiyey nin ma qaawin ida isqaawisi ninka intuu u tag muxabad ku qabtay wada heela ka hadlaysin ana xabad maa laygu qabtay xabad maa igu qabatay abraar waa ku salaamay mustafa soo dhowa habar macaan nadiif wa calaykum ana xabad hadda laygu qabtay haa kala saara bahash xabad amaa wiil soomaali intuu igu qabtinaya dharka iska dhigay igu dheh qiilkeeda waa lay laakiin anagu bahashaala telefoona ninka bartay aboo macaan waa isu kaa qaawiyey no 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 habreen soo wac qadka waa fura soo wac tama qadka waa fura suga suga jaajaraan gelina wallahi caawa qadka idin fura soo wactan habar yar suga soomaali waxaa barateen quraafaad inaa isku akhrisaan war waxaan dadkan ru iskuma sheegayaan quraafaad taas kugu akhrinaysiin kugu dar ii ruwaayadaa isku jilaysiin ii suga soomaali maxamed ruwaayadaa isku jilaysiin nina ninka xabad muu kugu haysanayaa qaarada yurubuu ku jooga asina adna mar afrika joogta maraykanka joogta afrikuu kula joogaa naag maraykanka joogta nin isku qaawinaysa naag yurub joogta nin america jooga isku qaawi yaa qasbay yaa ku qasbay nin maa madaxa bad kugu haysta waa maya habar suuqadkaa kuu furaa mustafa soo wactama habar macaan ma nin baa xabad ku haysta waa maya marka anigu manya wala anigu shiidka ma qaato quraafaadkana ma qaato soomaali maxamed ruwaayad baad shilaysa ruwaayadaha meelaha kusoo shila anigu ruwaayad ma qaato am sore telefoonkayga facebookaa shiday sodoba dhacoya ruwaayadaha aa meelaha ku shilaysiin don't come to me please anigu ruwaayadaha ii shilina meelahana ka oyn naagti qaawana ha la keena anaa leh habeena leyha maalinaa leeyahay maya meeqaasan wax kuu sheegay mee how many years 2009 ilaa hadda maalinba waxaan ku dhahaa maya ha isqaawinin nin ha isku qaawin nin ma jeceshahay ha kuu imaada adoo xalaal ah guurso ninkaaga u tag ha kuu imaada markaasa nina ragga soomaaliyeed I'm sorry for you anaa idin siyaraali noqda naagaha waa eeye anaa idin sheega waa doofaar hadduu jira doofaar
car meesha adigana naag doofaar haduu jir waa naag marka shidka anigu ma qaata ka udhaha meelahaas buu soo akhriyay halal whatsappku waa iga soo wacday whatsappku waa kaasta intaasoo nambaraha isoo waceen soo wactam khuraafaadka iyo shidka iga daaba idin dhahay iga daaya ninaa ilaahu naart nin baa qaawiyey maa tiraha idaa isqaawiyey runta maa isku sheegtaan idinka meelaha ka calacalaye maa runta sheegtaan hebelaha idaa biiri saas ha dhihin walaal waa dhaha maxaa u dhihi waay maxaa u dhihi waay ninkabaa ay qasbaaniga maxabad baa laygu haystaa asalaamu calaykum wax kala saara soomaali maxamed ana maxabad laygu haystaa this another case waa dhihi kara naagta ninkuu qasbay naagaan la qasbin oo xabad aan lagu haysanin oo meel walba ka niikinaysa oo meel walba kasoo baashaalaysa oo miirkeeda qabta oo xafladaha aadaysa oo baashaalaysa anigu intuu nin intaan bartay halow baby baby haha hehe marka la dhahay naag waa caruur cag weyn wallaahi soomaali waxay ku mahda waa sax haha baryaro hadal codka kuu furan halo asalaamu calaykum wacalaykum assalaam habar codka kuu furan hadal maasha allah horta aad baan ayaa adi iyo asxaabta na daawanaysa naga daawanaysa aad baan salaam ayaa asalaamaleykum ma la maqlahaya soo ani ra'yiga waxaan ka dhiiban lahaa horta waxaa wanaagsan gabar walba waxay ku fiican tahay inay asturnaato qof walbana horta waxa ilmaha guriga familiga dhaqan wanaagsan maxay ahayd oo hooyada iyo aabaha inay ciyaalka ku koriyaan dhaqan wanaagsan edab fiican guri kala dambeyn inuu jiro waalidkana waxaa fiican ilmihiisa inuu saaxiib la noqdo oo yacni tarbiya fiican uu sameeyo marka gabadha cid bili aadan oo tiraahday isqaabi ama dharka iska sii waa wax yara tiraahda horta ma jirto qof walbo waa isiga naftiisa waxay kasoo go-do marka waxaan dhihi lahaa aniga gabdhaha soomaaliyeed horto aad baan u jeclahay aad baan u taageeraa dhibkooda wuu dhibayaa waa hooyadayoo kale waa walaashayoo kale waa habrirteedoo kale marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha soomaaliyeed aad iskaga taxadira wax walba aad sameyn lahayd waxaa wanaagsan inaad ka fikjignooto oo yacni aad dhihi karto beri kamaal muxuu ii keenayaa naam marka ani horta aadaan ugu xumahay wallahi haba been kuu sheegi maayo dhalinyarada oo hablaha support gareya ku jiraa oo yacni aadkii aadka u jecel oo xumaantooda aadka u dhibeysa aan ahay mar walba waa ka daqadaa gabar soomaaliyeed oo dhib loo geysto laakiin gabdhaha soomaaliyeed waxaan dhihi lahay mar walba iska taxadira gabdhaad tihiin yacni waxaa wanaagsan mar walbo yacni inaad iska fikirtaan soomaaliga ha ahaado kan adeerkaa dhalay xitaa inaad iska asturto walaalkaa guriga kula jooga xitaa adoo yacni markuu soo galo inaad gabsaarka qaadataa yacni waxaa mar walba wanaagsan yacni mii maqashaa waa ku maqlaa habar haye yacni gabdhaha inay yacni si wanaagsan iska taxadiraan aan jeclahay inaysan meelaha isdigdigin yacni adiga haddaa usoo barirtay inaad meesha issoo dhigto ha malala maqlaa soomaali maxamed haye meesha issoo dhigto beri kamaal ha ka shalaanin yacni shalaati iyaysan ku qaadin habaryaro waxaan ku weydiinayaa ani waxaan aaminsanahay waxaad tirahay dumarka soomaaliyeed maxaa lagu dhahaa ii sheeg yaan la xumaynin ani waxaan aaminsana ra'yi kale waxaa tiraa dumarka soomaaliyeed idinka gacantiina ha isku tooganina gacantiina ha isku toogina because anigu maanta markaa nin barta habar yaro ma aha ninka inaa anigu isu ninka fiir wuu xanuunsanaan kara waa jirin kara wuu waalan kara si farxi kabira ay sheegtay laakiin ninka inaa anigu isku dhigo haya abo inta iskama waxa ogolaana waa aniga so wiilasha soomaali waxba yaan aan la complain garaynin habaryar mii maqashaa marka waxaan kuleeyahay ugu dambeynta maxaa leedahay dumarka soomaaliyeed ee labaatan ani waxaan wallaahi waxaan aqaanaa ma raba caawa inaan hadla habeen hore maalin hore ka sheekeyna youtubekayga ama facebookayga qof caan ah ee bare bulsho ku jirto oo la qaba ayaa videogeed aan laysoo diray waana dhaliid garay qofkiina waa wacay sababa igu soo diray waa maxay qofkiina waa dhaliid garay wuu dhaliid garay marka waxaas wax ka dara maalba ana waa isoo mara waana arkaa waa laysoo dira laakiin anmaba ka hadlaba
لكن وحي هدا أرتي سومالي مد بيكو حمي هاي غنم وحي هدا أرتان ولا ليالو دي ليد غرير لكن هدا أنا وحان بتي أغنى هاي ناكت إسقاويس يالون نحن هاي اسك ناكت إسقاويس هلا صادقة بناك هلا صار بري أنا صحان ما تشرو ما حاسكو قاونا إيسيا سوغل بوا لو لها وعيقرين وأسمي دي وحوال بوا قرآن بقى لو أخريا ورسومالي وإسكو دعيسة دعاء انتين كمرتا قوقا هاي كبرة هاي إلهي كفوقاتين شيدان كدرس اللقطين موهم هذا شيء شيء دانك يا رجل لو قريبا نقطة صومالي محمدي قبلها ولي بقى تيك توك وحن وشي جايا تبغى نكسر إني سخيلة قبل قار واحد جرو إني عندها صار حرتان هوا أو ويلش تو كده قد جايو أو ويلش أساس أور وري جنايو أو بري كمان لك شلانة أنا حندي ها بري إيسو كوب إيسو كوب ورك هاي قف كلاقت كسو قلوي مركب وحن وشي جايا قبلها صومالي أذان إذا إن شاء الله هاي ولا الله ذي باتين والد كي جو كلاتين مرول بالتحدي رأد بان إذن شالا أد بان إذن تاجرة هنا أديك إنه حنقول إلى هذا معن وح حنقول إلى قولي سو وح تهاي ماما أدي أد نو قالسا ولا الأد نو قالسا أد القوة ذي أنا هاي مرول بكرب كأنا هاي خوش عوضنا أو حاجة عروتنا أدي أد كاجة تاجرة وحنقول إلى سومالي ذا والدين تا عروتنا الصاحبة عروتنا صاحب كديك تا عروتنا مرول بلا شكستا عروتنا مرول بتايم سيا هاي ما هتسري السلام عليكم هبر يرو عليكم السلام قف وقت كسوا قرا حد وسوا قلي كرا ناجي هنا سو ماليس too much وانا اكتر لقاوي هلا كير انا I don't care انا لا بس شيء هاد وسوا شيء لا بس شيء كمان نحاري لا بس شيء وانا كمان نح هلا بسم الله السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته هاري وقل بروغراف ما أصوى عتنتي يا أبا وحا أصوى عدينا اللي برأيك ديكتو Go ahead حبيبتي مقع عاقي ودن كي تشوكتا أنا سالي دي سويدن جوا سويدن هاي هاري أصوى معانتو لابو ميدو واسا لاني نوش ديدي ودي برأس ميدكو رشتي ميدكو واس فورت ما زوى دور فعي يعني وحانا أنا ما انتجرني مقرني سايدن تدهاي كراتك أيضو انت شلئك يعني جبر وينة وكل سئني الفيديو ذي رح بني أكتر نفس يدان كله إني ودي بشيء يعني دي. نعم ووحر كعقل حلو نعم مركا ما أنت ترى ما أهم يعني وحي شلي كأنت بسكتو وتقول له ويل سو معني أنا ساين ويل ساين بس أيه استوى أيه كبلع واحد thank you thank you ما أقف كل أنت أسمي نعم وأنا وحي يعني الحجر وترن كله وحي شو متى كل خاطر نعم مالك ضليش أسأله إشكاله تن لبعضنا ضليش لبعضنا وح إشكال والد كده ما عارين تكو يكو أحكام قبره لأن بالعوري إن يصير ديال سوكن ما أمر شيء أن شحك لقمة إن توش يميل أصله قشة إن أنت مو بالتقى ذا عندك العيد بديانة هذا أما مالك وش تان بيكون سوى حاجة حلوة على الصورة ما هي دون كل ما داعي أدون كل واحد بوحنا وحكي بالعوري يعني توب بتاع وحكي بالعوري قال قادم شيء فقجان لما هدي شري كود ودي ايرو اسقاقا وني تبي سؤالي كان يسيرو قاي ما انت ما يلا رو سبحان الله وحيد عم حيث بكو سوح حبول بيطولة الباوة دي قدان شو ذكر عاية اي جمو وقاي كريم هذا الفيديو بيسا عرفت اي اركين نعم كما تصوم عني نعم يعني واحد كشي بضل ما وقاي كرام نعم مركة ما عنين كشتي انه سيناري هم عصوب الله اه قبرة سامية القبرة تلي قبل هذا وقو يعني والد هذا تهي وإما قبل هذا ويلش هذا وقو وشي يجين يعني هذي المركي وشي تبتدات كهي شارينا وحاسا قاعد ما هتسنك ما فهمت thank you هبريرا مركي نواف دليل بوضع دليل الوالي سكودنا اشتان دليل معيضة اما قبر دول بوصو معليا اما يسن امين القفقة بعدنا يعني بوحاد الهي كنافك تتلحي الشوطي وكوري ويسوجه اسكاقعي بس سودنا قفو سي امين سي يعني ما انت كل هنو قولي نعم وما حسنت هاي ما انت سمقو ينكر ما قبرة صالة يلهوية صالة يلهوية جيل كانوا كده مقنع يعني هذا دائما اسمليين أنا قلت ليش كر إلا كر دم ركبة اسمه ده رمكت وحاسس القلب يعني واقمنا أنت اللي أستوى على إجنا هاي يعني واقف جبني وحاسس كله نعم مركب إلى أيضا هسوي هذي قبر البوهات صار وضرب كسرته أما فيديو بس ليه برتبة هسيب برتو يعني ويل والبو قبر فيديو كهين أنا ما راح أقر قري ناس استوى إجنا سهل استوى عين استوى ما هتسنت ما هتسنت السلام عليكم ولا شيء وارنت ناك بربرش اسكنت
hala soo dhigana hadda idiin sheega no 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 qaris no qaris no qaris no qaris naagta isu soo qaawisa eedda bannaanka lagu keena an hadda kuu sheegay ma fahanteen asxaan ma jiro naagihiina soomaaliyeed meeqaan naaga isoo wici jirta facebook ama youtubeka oo aan waraysi ka qaadin inaa sawir iga qaadin inaa wax iga hayn inaa kan iga hay ma quus qaadataan teeda kale ana su-aasha aan isweydii waxaa waaye telefoonkana qabana isigo بسم الله السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أنا أقول لك سلامي هذي أهل لك أكو حرم بوا سلامي سلام الله ولا شيء معن وين إن توبي قال لها اللي يا وحوي كبرها برها برش السود غي وقاون إن وحنا نقول لها هاي خلط كا ولا شو ما نحكي كبرها إسكاي هاي هذي قبل مسلمات أه ilaahay buu soo banay ninba inaad korkaaga banaanka soo dhigtid ilaa ayaa ninkaaga soo jikaaga ma ahane inaad marka hore soo qaawisid baad ku khaldanayd marka horeysa haddana nin aan ku qabin inaad haddana u dirtid kii ku qabay baad inaad aaminta maanta aysan ahayn hadduu ku dhaho isagoo kaa muqa marka issoo qaawi asaga ma inaad ka yeeshid ma ahan maanta adduunka la maraayo marka waxweysan gabdhuhu loo samayn cudodaar ayagaa khaldan because markaa intaad gacantaada isku toogatay adigu isduubtid banaanka issoo dhigtid olredi gacantaada waxaan waa ka baxeen nacam awalba fal shaydaan bay ahayd yaase ku yiri gabar muslimad ah wejigaaga gacmahaaga kadi inay banaanadaan baaba ilahay ugu tagagalee oo uu ku sharfaye sharafta iska qaat marka waxba yaan loo cabaadin waalidku dembi ma yeelan karo gabadhi koreysa waxita waalidku waa dembi buu yeelan karaa qaar baaban moobilaba haysan bara bulshaba aqoonin fiirsanin ayagaa dembiga iska leh gabadhii gadaal hadda cudodaar loo sameynaya ujeeda gabadhaas leeyahay iblaaya saasi aa qur-aan bay akrin jirtay hadday qur-aan akrin jirtay yaa dhahay xijaabka iska dhigo isqaawi gabdhaha waxaan leeyahay hooyooyin baanu nahay waanu ka xunnahay inaan aragna gabar qaawan oo baraha bulshada la wareejinayo waa gabdhaha yagii waxa weeye ilaahay ka baqaan subxaana watacaala ha iska daayaan falka shaydaana marka u horeysa markay ninikinayaan oo meelahan imaanayaan bayba ku khaldayin nacam wiilashana waxaan leeyahay haddaad aragtaa inay fidmaysan tahay oo idinka yeeshay xumaatada waa walaashaa waa hooyadaa waa gabadhig soomaaliyeed ha usoo dhigina bliase ha soo dhigina saasaan idin leeyahay caawa codkay ka dhegaysa baraha bulshado bliase aan bliase idinku imaan inta yeelatan ha soo dhigida aadan ugu xumay waxaas aana waa idinkula salaamayaa ilaahayna iimaanka nagu soo duwo waa la halaabay soomaali way hallowday ilaahay waxaan ka baryaynaa xaqa inuu tuso آمين سلام الله يا حبيبتي وعليكم السلام جزاك الله خير ياب طلع العلة ما عرفت لينك طلع العلنا ما عرفت العلنا استعاوننا لليه ما حسيت قرتي raggii habaar gudooyin bay noqdeen no no muna ragga soomaali waxba ka shee ragga soomaali waa ducaysan yihiin inta xunna waa in xun naa ragga soomaali haiga caydin muno wiilasha soomaali waa dayman sharaf bay leeyihiin karaamay leeyihiin naagtii isqaawisan ha soo dhigaan baraha bulsha no asxaan no asxaan ragga soomaaliyeed anaa idin jecel walaashiin idiin hiilinayo baraha bulshada nin soomaali waxba lagama sheegi kara baalada inka rafinayaa naagti nin wax kasoo sheegto naag walbana lax walba meesha isdhigta meesha isdhigta soomaali hore uma mahday lax walba meesha isdhigta ayaa lagu qala naagihiina saas u kala dhigaya ha ooynin adkee sidee lahaw nidaan aqoonayso uma shidin kameerad iwad caqligiina iyo maskaxdiina ka fikira maskaxdiina iyo caqligiina ma aragtay maskaxdiina caqligiin ha shaqeeya ordo ilaahay u laabta ani wax kaloo idin dhaha ma aqaan ayan wax kalamada ugu dambeysa idin leeyahay waxaa waaye laba shay ama ilaahay usoo laaba duruufa loogu faa'iidaysana excuse me duruuf hadda lagaaga faa'iidaysana adiga baraha bulshada yaa kareemka ismarnaysa yaa usoo gaday duruufta haysa waa maxay naaga cadoo iga qurux badan oo iga cadoo 24 saac kareem marsan
وركيسي ظروف ظروف وحلا ماشي ما شفت اباي معاني وحا صار وما امس وحا سوا ما امس لا انشر نحن ناك براها بلشده وانت يسوا قش نيكني سباتي وغرح بدنا ظروف هاي سوامح سي اقول لبس انت انا وما لبس الحجاب كي حرانت كي ما انت حرت بالربع عرض انا كي سنه كي هولك سمر سمرك الا هدا حرانه هاي مكاني ليا ظروف هيسن باتي خميس تقول دم بيسوي حرنا سيكو كورني كنيسة مرك ظروف ما شرا ما شانه وحا ماشي جي وا كبر إلهي كفوغاشا شيطان كدر لغلي وانا وساس امي سنه سومالي محمد شيطان كي او در لو غلي وا سومالي انت سان نقطتين مركا ناكتيس إلالي ويس هلا كان من هلا سوورا ولا شي فرحي وحيت هلا دي لدي انا ما خبا دي الحل مكانية قفا دي شي محكا قادسة nothing دي الحل مكانية حل وحا وحكانية إلهي اللابتا إلهي سبحانه قادر كأها يا أذيك كو أبوري أنيك يا أبوري نفت النجلي باور كأن وحك نفت النوسي حلو الله عبد إلهي والله المام سومالي محمد سومالي يا إلهي والله المام رطة إذن شيء عاو ور إلهي الله عبد ور شيطان بان نقني شيطان كيو در لو قلي ما ميلاها سو استياغان وعي قف عادي أم ليسين هاور فرتون وعي قلي ناقها وعي قلي مرة بان رمار تامسبين وعي قلي ناقها وياكو دقاي سنة وذا دي يا دقاي سنة شيخ أمول يا دقيست شيخ إدريس يا دقيست شيخ إدريس شيخ أمول ما دقيستان إيه محل لها شيخ كنياوي ما لمسي كنياتي إيه سوكور ما قعي اسمها خانا شيخ كنياوي ما لمسي كنياتي مسي كيو ما قرأ وحل لها شيخ ديجي ورا تيك توك وامخل شيخ هزدا إيه شو أنا تيك توك مليهي تيك توك ور تيك توك ور تيك توك إلهي كبقى تيك توك تيك توك شيخ ديشري كينياو ما لا كيوي ما لا ما كيكوي ما لا كينياتي ما لا ما خال شيخ البيزاني عيال كحافظ دويل كير بان لها الله يا عنك وضع أنا thank you مونا سؤال في كينيا وما حسنت هاي أنا سؤال في عم بقى ودي سمونوي وكيف تشوا مرك حبليه يا ريا راي هو يوين كده حكون عي وهابرسو أفريقيا شوكتو بسنس برسنا يسوع أو تيك توك إبلاي وحقونين you understand me كو أفريقيا شوكا نول المال موت كده أيه لا دجال تمن غرقة وحكد عورهم هاي أما وحكو سهري حبرها إنجليز كتشوغ أو يوروب تشوغ أو مريكان كتشوغ أيا جاي بكرش دم طيبة أيا جاي ولا واتين أفر ساعة سناب شات كلا هركس كعشينا يدري عسا حيرانا هاي اتماها سبارو كذا إيه حيرانا أو بربرش سو في رسانة أو عايتمي أو اسكت شوابي أو أنت ميل سو في رسانة يا هبلايا ها you know waxaan rabaa inaan caawiyo fahansiisan walaalayaal aanu dadka Soomaaliyeed ana Soomaali kama iman Soomaali waa ah laakiin meel kale ku dhashay wada kale ku soo koray waxyaalada qaar anigu ay ka not maskaxdayda ma gelin karo walaahi walaahi caaw horta ka hadlay waliga horta isha jir mas waxyaalada qaar ay intaan soo qaad waa soo qaadi kara waa fiirin kara laakiin maskaxda ma gelin karo nin aniga iqabo oo ilma asu soo dhalnay oo nool asal soo qibsanay arafkii dhamaaday ilmaan u haya okay ilmaan u haya ninki ayaa naag bar bulsho ka aroosay ninki ayaa aroosay waxa arkaa ninki loo hambalyeeyay bar bulsho u soo furisana ninki baa ayna ha waa saddex shay samay bar bulsho u soo furisana ninki baa ayna أما قرالا سو قرا ودق هذا الأه أما تلفون أنك كحمنا حلا إلمي هي جورج شو ها أولا أنا نكدي جنين ما إهانة
ilmaha guriga kula jooga soo kuma maqla adigaa dhashay ninka iska dhaleen is so sick. Naagaha soomaali wax kalan weydiina, horta anigu weligay allah inay naaga isqaba soomaali oo isfuri oo kala dhammaaday ma arkin. Idinka ma aragteen wax lay waxba iska da wareeganay maanta dhan, maanta dhan wax la iska da wareeganay mururuq. Labadii isqabtayna oo isku wanaagsaneedna balaayo baa ka daba shaqaynaysa. meeshaan ku yaabaan fadhiya ani waxyaalada qaarkood an maskaxdayda ma galayaan. Ninkii caynaysaa ilmihiisa guriga ku haysataa who hell are you? Ninkii kala tagteen mana kala tegin oo iskula mururuqlaynaysaan. Ninkii kala tagteen nin kala ilmo u dhashay fiiriyaha Yuusuf oon ku salaamay. Ninki baa ninaa kala tagteen sahar waan ku salaamay xabiibtii soo dhawow. Nin baan isguursanay laba ilmoodaan u dhalay waan ka tagay mid kalaan guursay laba ilmoodaan u dhalay waan ka tagay mid kalaan guursay laba ilmood saddex ninaa maruya. Kii ilmaha kow iga dhala la mururuqlayna weli singalaa noqdaya. Saddex ninaa soo qabaa idinle saddex mid halaan usoo dhalay mid labaan usoo dhalay mid halaan usoo dhalay. Saddex caruur oo kala duwan kala aabaan haystaa. Kii koowaad aan kasoo tagay kii labaad kii saddexaad markaan kasoo dhammaada kii koowaadaan ku mururuqlaynaya aan ka daba wareeganaya walaalayaalow naagaha soomaalida ma siiyo waay ani talaa idin siina marka naagihiina soomaaliyeed. Ninka intaadan kala tegin nin guriga hadduu ka baxa wuu ka baxay. Horta idin sheega ani nin hadduu gurigan uu ka baxa iguma soo laabanahay kun haddee muslimto wax walba haddaa la sheego. Laakiin naagihiina soomaaliyeed ninka intaad dirtaan saddex sano afar sano la kala maqayn. Ilmahayga aabahood waay maxaan sameeyaa, ilmahayga niyadda ma ka jibinaayo, ilmihii baa ku waashtay, allahoogayoonba ayay lama noolan naya. You fucking lying, adaa been isku sheegaya. Ninka xoolihiisa rabtaa hantidiisa u socotaa eyahay alla naagihiina soomaaliyeed wallaahi oo billaahi oo talla saa u nooshiin uma noolaan kara. I'm sorry aniga you know systemka ay ku nooshihiin wallaahi kuma noolaan kara. Waa irruta system soomaali ay ku noosho ani maba ku noolaan kara. Waa mururur iska da wareer iska da wareeg iska ninaa la barnaa nin marka la barto xalay maxaa kaa gala ka qaada cagta. Waaba aqliga naag soomaali ma qabfiiriyaha naagaha soomaaliyeed aqligeeda dhan waxaa ku xiran wiilkan waa walaalka waa wiil soomaaliyeed wuu kula dhashtay. Wali way jecel yihiin ilmaha aabo intay ka jecel yihiin jecel ma ahayn Yuusufow jecel meesha ma jiro meesha waxaa jira danaysi dan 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 baa la isku wataa. Kuwana waxaa arkay wallaahi soomaali nooc walba waan arkay saa u nooshiya aniguma noolaan kara. Kuwana waxaa arkay toban sano single ah iga aama Yuusufow waraa ku haya. Kuwa waxaa arkay shan sano lix sano single ah waxay kuleeyihin ahaan anaga maxaan guursanaa faad baan anayaan raba jirkeyga hal inuu bartay ninkii markuu iga tagay am shayn yacni jirkeyga is very fat ma jim tagtid balaayahay saddexda boqol oo kiilo jim tag orod go waa la iska soo ridaa orod iska soo rid saddexda ka boqol oo kiilo kugu lalaaban bax jim tag iska soo shaqay cuntadaada jim you are what you eat cuntadaada bis haddaa kontrolshu wax walba okay bay kugu noqonayaan.
warnaagihiina soomaaliyeed hoogga iyo ba iyo silaca iyo saxariirta aa ku jirtay waa low life steam aa ku jirtay self steam. Ani maxaa war 300 u gaaraa ama 400 u gaaraa? qofka bilo aadinka 10 kilo kugu darsoon kartaa ani taasi aaminsanahay. 10 kilo way ugu darsoon kartaa, horta weligeeba 10 kilo iguma darsoon. Markaan waashto waashto waxaa igu darsoonta markaan jirada ama markay caadada igu dhacdo waan cunto ma markaan safro I don't care. Turkiya hadda markaan joogay markaan safro 6 saac 7 saac intuu iska cuni jiray, laakiin cuntada cuna waa kontrolanta salar iyo khudrad iyo chicken iyo balaayo waan isku dari jiray habeenkii. That's it. Marka anigu sideenba 10 kiilaanba dagaal kula jiraa, 10 kiila 20 30 40 50 60 70 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله. أنا ما وادقف والله ناقيه نسوا ما وادقف في عندي أنا و سعدي أنا ما أعرف أنا وأنتو وناكسن كما هلا ولا أعرف أنتو وناكسن كما هلا دمر كسوماليات دايما كأه إسك الشقي المهو ذاك الشقي ma baka hadla ani de very beautiful woman baa ku jira, laakiin kuwa qaar se u nooshiru ma noolaan kara. Ma fahante waan hurdaysanahay nafra ah xalan waan nafra caawana waa meeqaa saacadan meeqaa saacay u tahay ana saacadda swedishka xay saacaddu xay sheegaysaa aray saacaddu xay sheegaysaa 6 saac. Aad baan idiin salaamayaa 114 quraankan inku salaamaya naagihiina soomaaliyeed ee doofaarada ah indhaha kala qaada idin leh. Beejkayga magaca waan bedelay because beejka howl baa ka socoto, so magacayga beejkayga magacayga aan ku qortay rasmiga ahna Faransa. Marka magacayga beejka facebooka waan bedelay. Maxaan tala fiican siiya Yuusuf naagahan? ma horta naag soomaali tala inay qaado isla weyn tahay bay madaxu sheegi kartid waa daad shay unbay kulaad balaay wax ku daad shay absaarkaasa inka saarana ma hordaysanahay nafaraa ahay nafar waa habeenkii labaadan soo jeeda iyo waad sheekada lama seexda meeshaan London baa la dhahaa. Naag soomaali wax u sheegi kartaa adi markays maydaa ku dhagaysanays waa isla weyn tahay maayaa ka qaad ninka lacagta. Sacdiya UK inta lagu jabay ee lagu jabay oo lagu hoogay oo lagu bay oo lagu iga daa lama noolo. Anigu waa ku anigu waxba anigu waxma dhaama saacadeena soo saaqad saaqidad aan dhanka dhafarta saaqad ku ahay saaqid baan ku noqday UK saaqid UK waxaan ku noqday waa dhafarta. انت سيدي كلا وافي عنا مرة بينا شاقو نفرت بينا برين ساعد انا قولي صوت العلانة كاي مالي والله اروسي روا ايدين شاقو نين تلفون نعلا واتا صوهلا مبادين نين تلفون نعلا لها صوهلا مركا آد بان ايدين سلاوي زمحكو قصلي سواردي تلفون ني إلى ني وطان سو هلي واندالنا هنا فا هاي آد بان إدين سلاما يا بقول إتباني أفرتي قرآن كان إكو سلاما يا مقع فيسبوك إيقا وان بدلي لسعودة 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 ناقي هنا دوفا رضا أهن إدين كي إكشدان طيب عاوانا وحا ليها بلا ميك أب موتدين وابلا يوكي أنقا تشوغنا والو في عينيه آنيس إسكا آموس ninka ilmaha ku korsa dheh ayaa laga marin ahaaba nin dhaqaale waa la helaa madaxweynaha dalka ku doornayna mardho Prophet Jibriil madaxweyne acuudu billaahi min ashaydaan rajiim bismi illaahi raxmaan raxiim xasbana allahu nicmal wakiil laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin ilaahay u siyaasadda soomaaliga ilaali iga ilaaliya siyaasad shacab ahay shacab hurdo xuna aysan xal ma seexanin.
هذا إذا عاشقت شوكت هدن كو أركا حبيبتي دال أدال ودافي تلك اللونتا إحنونيس دقا إحنونيس دكتي سوا بخرا حيقو سوا قاري أي إحنونتي وكو أغا هاي سهر دوحي ما أركي كرتيد يوتيوب فيسبوك جيجا ولا علي مقا عاق سكرين شوت كسو قاد وزاب كيجا إيسو ديك then مربان كمبيوتر كفرية بلان وايا هذا ويكند كان بيزي بقى هم رب انا كوشاغا tomorrow arorti meelan ballan kulayahay marka aad baan idin salaamayaa habeenka idin wacnaado duhurka idin wacnaado maalinta idin wacnaata aniga hadda waxaan ku maqlaa ilmaha soo saaray xaqiiq qaadi kartin geey ilmaha waa soo saar ana shaqo i sameeyneysin do i care ani ana shaqo i sameeyneysin moqtani ana ma hayeysin ilmaha ma hayeysin dadka soomaaliyeed ee dahabka ah ee diamondka ah والله ودتك مرك هذا يعني وحب إلى البحي الله ورباني كاهل ماما الله وحن ساخت كسي نقد ميدين شيء قال لنا دني سدح سنة لنا دقنا هاي بس ومركز سدح حال أنا راعي مع الهور سوى كسو قلنا فيس بس بام برت إنا راعي اللي إن بس وح كافي عن مالها بابور دم بلي يقوم والله وبلا بس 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 بلي يقوم أوكيه فانتين بس بقى اللي يقول أوكيه بس بس بقى يقول أكتهين هدا كدب بس انت عم برتي وو انسي سعدة وانسي سعدة در مال انتي وانا وان وريقة وحانا اي برتي قبر فايزالة دهاية ولا شيء اجزاك الله خير بس بقى برتي رقي دي دع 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 مال بقى شوك تاتشك aad baan idin salaamayaa 184 quraanka aniku salaamayaa naagihiina soomaali isqaawina hala soo wara soo wara naag isqaawisa hala keena bar bulsho noo asxaan noo asxaan hadda naagti isqaawisa keena walaalayaalow ilaan wacyigelin laydiin sameey oo culimada soomaalida way wallahi culimada soomaalida way yaaban yihiin i think culimada soomaalida wando qalbi jabba ku dhacay علماء الدين الصومالي وحن وحي اوه هذا لايهين قلب جبا كدع وي ارور الميل بفريستان الهي بري بي كجرا مركا وحا ايدين شيغيا عفسي مسامح الدنيا اخرة الهي هنگا ديك كل شيء دان كالد قال الهي اللي هشيو الهي كحرنا دنبي يعني دنبي والد الله دافو قاتمد الله ينو سميا قبرك واسع الله وديك انتي دمتي انغنا حماتد يو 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 الظلمي يو النعيبك يو قبيالد يو كلا سارك يو كلا سوع الله نغا سارا انتي دمتن او شاق درحما شاق محيدن شاعل وغري الله انا حارستا ابوينك الله انا حارستا انتي حانوس الحانونك الله كقاض مركا ايانتان يوتيوب مسو قلن لايف فيسبوك لايف مسو قلن المانسو ساري وانا كسو قوليستي ورفر حد اه oo farxad ah oo farxad ah oo farxadna waa idin hayaa midamida sayto halkan waxaan rabaa inaan fariin ugu diraan reerki baade cadde si fiican baa isku taqaanin waxa ayaan dara ah waxa ayaan dara ah waxa ayaan dara ah oo very sad ah oo laga xumaada reer dhan saddex qof intay iga soo waceen saddexda qof aan la hadliba dad dagaal rabo waay dad dagaal u xayi u kaba gashan waay wa ayaan dara baad cada dad maskiin ah oo culimaa u diin ah oo fiican waay laakiin shaydaanna waa laga dhexela shariifna waa laga dhexela qabiil baa laga dhexela dadka inboxka ii soo galaana naya maxaa qabiilka u soo qoraysa waa soo qora waa soo qora إلى آخر كلام واسع عشان ويسين ما هو قبل كنا والسوق رح يقع هذا كرتين أنا أقول كي جوا حا عري هبيا هبيا كو سوق رح ناك رح القلم دو كسر شيء ده هاي سوق رح قبل كي من بعد أبي ألد بقى إنك بدت أقرم بقى إنك بدت أنعب أنا بلن وحكي قاعد كيس والبقى عن سوق رح قبل كيس سوق رح waxba iga ma qaadi kartin facebook gana unu kaas kalmahan 4 meter ma arad is mine is not yours ana iskare
waxaan rabaan ku soo qora. Ismaaciil waa mahadsantahay habar macaan, waxaan rabaa ku soo qora. Qabyaalad baa maskaxdeen ka gashay. Waxaan rabaa ku soo qora. Marka waxbaas ku kay waalina, waalina ma aragtay. Waali hadaa waalatahan do ay keer, anama ilmaa ii haysiin. Waxaan halkan ugu mahadcelinaa inta daymanka ah ee dahabka ah. Waxaan halkan fariin ugu dirayaa ninkii ani adigu waa islaayna adir macaan. Blog aan ku saaray. Kii kale oo ahaa iga soo wacay ani adina waa islaayni. Waxbana igama qaadaysaan ani. Soo caytama. Meeqaasana ay caynayseen. Maxaa iga qaada caytiina quruxa ka sii qaaday shacni. Naag sharaf lahaa ahay. Waxaa ahayna. I waxaan gaday, i waxaan guda Soomaalida saliimka way ogta. Inta xunna waa xunta waxba kama dhaadhicin kara, I don't care. الحمد لله الشكر لله إلهينا وأجي أن هو أجه وحاء سو بلا آدم حام أقبها نهاي أنت وناكسن وإيسو الدعيس والله والله دعذينا ويكعيسا دعذينا ويكعيسا أنا جا أركي دعذينا ويكعيسا والله أنا جا عندي يكسو أركي دتك إيسو الدعي جزاك الله خير war farxad ah oo weyn baan idin hayaa laakiin ma hadli karo hadda ma hadli karo I wish in hadli lahaa aan sheegi lahaa wax walba laakiin I cannot investigation baa socda so I cannot explain I cannot say one word ma dhihi karo magacaygana Facebookiga waan bedelay Khali thank you magacayga facebook ga waan bedelay hana paranta lay dhaha bejkayga waaya enjoy it hol ba socota merdo war farxad oo weyn bum hadana bum etrema milyon thank you ismaaciil aamiya allah calankaygo waxaa iga qaadi kartaa calanka halkaas uu ii saaray soomaaliya ha noolaato سهر آمين الله حبيبتي آمين دمان تنبا مركا إذن كإن كشدانت قريه ندل مجرى كشدانت صومالي واركي والله وبالله وطلع وناك دادك قار ورقبيلة ذا قار وحالة ذا يعود بالله مالين بنسوفري سنة إن شاء الله مالين بنسوفري سنة وحان ربا ديزيمبر مركي لقار فاست ديزيمبر تريويس فاست ديزيمبر مال بأدون كان كتشوغ إنتان سوفريس وحان كشا كينا يا سند كان قبيلة الصومالي دا أغوه ناكسن كوا أغوحن كوا إيشيك أو آن إسلاين إنتا كيسس آن سواقبتي قبيلة دا آن إسعشانين واشيغا عني أنا معنا قبيلة الصومالي كدلي أنا معنا صومالي كدشتو صومالي كيما أنا صومالي واهي لكن صومالي كمدل سان إذين كالبرتي سان قبيلة دينا أو كالبرتي سان لقن كينا أو كالبرتي وحا قشان إيه وحا قدان مارك الله يكيس إما ذا قبيل هبل وان أقانا وما باهني إنا وحا ويديو وإن كان وايدين أخريي سيدا وحا وايدين وايدين أخريي قبيل كوالان والا واشتا كان مير كقوميرا لقبا كو waxaa jira oo u baahan matoor in lagu shido in la kiciyo marka way cadaab hurdayaan ba halow ay ku jiraan matoor aan ku shido kuwaas matoor waa liba ku gala waa waxaan reerkaas waa reer hurdo kuwana marka way cadid ayaga oo matoor socda ah markaas ana iskiciya yaa markaas waa asal waalana waraana waridin hay kooda December balanno ah insha Allah bi idinillaahi kariim وروحان بسم الله الرحمن الرحيم اسكا آمسو الله صومالي محمد اسكا آمسو قبيلة قال وابي هردان بها ما حاسك دايا قبيلة ما حاسك دايا والله إنا ندينين والله إنا ندينين وايدين برتي وايدين برتي سفي على صومالي وكلا برتي
سومالي كما دلن سومالي كما سوكرين سومالي ما هي وان اخري دتك سومالي الحمد لله ام فيري سمارت واذن اخري وحاجشان وحاجد ما انت كيس مركو اي ما يو يا مركا ريهب مركا لي دها عندها وا وري كوانا كوانا قار مركا لو وعو وان دها هلو كيس كاسا انك حاي وحي دها محاتري ما سمين قار ما يهد وابو وابا دد وحالة بسم الله الرحمن الرحيم هو غيا با آي كوانا ما با اشتارا وا اسكد ور وري مر كوانا انت مركز وعدت إلا سومالي حالك اللي كما تشري سومالي دولة كما تشري قبيل بحوك حالنا لكن كو قربها تشوغ شرعي نظام بحوك حاليا كو سومالي تشوغ أن قبيل كو حاليا حتى كو قربها تشوغ غرب أن قبيل كو حاليا تطبع مركا وعدت إسلام مركبة انت استاغان بورك اسكا تشفان هان الله بس أنا سيئدها كيس كو سو أفجران كوانا وي هردان كوانا واو واحد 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 كهل دبا قف كي خلط كي سمي مركا وعيد او وحا ويدي سيد وحو كولا يا محاتر واو ما قيه هاي وريا الى الله بحق الرحاء الدنيا ذا إلهي الله سومالي ما حي وارتها وقبيل الذين أنك لبرت أوالذين ولي وقار أضياش هذا سلطان هذا اللي حدينا يقاسي ذينا ما ترى ذا ما كان أخر إيش الشقرة الله محام إيش اللي جوه قالوا أرميش ورمت شرس كأمس لكن أنا وين كره ما نقول بقبيل ككيس قبيل كظلم بأنت هالشكت عنها عدو يا إهد reer hebel baba aha baha hada waa qabiilka ay yihiin oo yaa ka tahay reer hebel reer hebel reer hebel oo waxaan dhahay markaas odiga reer hebel baay dhalay ha odi ilmo badan allah odiyaash soomaalida waagi hor khayr allah idin si ilmo badan baa dhashay ilmiin ma kala taqaaniin waad la waad meeqa siray meeqa meeqa shar baa soo gashay ilaa hadda qabiil bana waa ahay qabiil walbana abtirkiis had intaan kala bartay horta qabiilada reer waqooyi waxaan halka ugu mahad celinaya waxaan ku bartay liibaan liibaan moog inaad daawataan liibaan habeen walbaan daawadaa habeen walbu aan awoodo oo lifekiis aan arko isoo dhaca waan daawadaa reer waqooyiga liibaan baa ay kala baray qabiilka reer waqooyiga isaaqa qabiiladooda waan xifdiyaa ku dhahay liibaan buug iyo qalin baan wataa dhajiyo What's wrong with your sister? Maybe my father missing work, sister. Ma ku fahmin ayaan. What do you mean with the, in your father? My father missing work, sister. Nothing is wrong, sweetheart. So do well. Ma hurdaysanahay le. Liibaan ku kala bartay qabiilada habari ree fartuunay. Qabiilada reer waqooyiga liibaan baan ku halku kor bartay khair Allah siiye. ليبان بيشيس العدالة أتقى كودها قبيلة ذو حائس وهاري كونفور أنا جا برتي كبر وان ضحك علي وان باري وان لدرسي صاحب على النخضي أصحاب على النخضي لقن كودان برتي وحودان برتي قاربا ضدك عنا قبيلة الصومالية قاربا بحلا أهب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله haddana waxaa arkaysa dad hamballa sweet ah dad gargalaysa dad garqaadanaynin a'uudu billah war maalin baan inkaga sheekeynaa kuwa inoo kowda December ee qabiilada soomaaliyeed yahana xaa kala qabsaday insha allah biidin illahi kariim afisi msaamaxa idinlay hurdi xun baa ahaysa magacayga beejka waan bedelay ogaada la socda asalaamu calaykum